maanta salaadii ugu horeysay ee jimcihii lagu tukaday masjidka weyn ee ku yaala caasimadda Senegal, kaas oo ku dhawaad 10 sanadood dhismihiisa socday. Waxaa lagu tiriyaa masjidka ugu weyn galbeedka Afrika, waxaana masjidka qaadaya 30 oo madaxweynaha Senegal ayaa lagu wadaa inuu furo munaasabada lagu dhaafurayo masjidka weyn. Masjidka waxaa lagu magacdaray Masjidul Jannah, macnaheeduna yahay wadooyinka jannada. Waxa uu leeyahay 5 minaaradood oo lagu dahaaray dahab, waxaana manashqadeeyay injineer ka soo jeeda dalkaasi Morocco. Kharashka ku baxay masjidkan ayaa la filayaa inuu ka bato 2.7 milyan oo dollar, waxaana dhisay ka taabacsan dariiqada qaadariyinta ee dalkaasi Senegal. Dadka qaar ayaa rumaysan inuu dhismahani masjidkan uu astaan u yahay awoodaha dhaqaale ee leeyihiin xubnaha ka tirsan dariiqada qaadariyinta ee dalkaasi Senegal.